Bulsho kasta oo horumarta waxaa lagu qiyaasaa halbeegkeeda hadba inta uu ganacsigeedu tahay magaalada Borona waa caasimadda labaad ee Soomaaliland waxaana habeenkii xalayto magaalada Borona laga furay hoteel cusub oo la magac baxay Defsan Ethiopia Restaurant and Cafeteria ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Maxamed Cali Hadi waxuuna faahfaahin ka bixiyey dhammaan waxaan wada mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha hoteelka cusub ee Defsan Ethiopian Restaurant and Cafeteria oo aan ugu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Borama iyo nawaaxigeeda iyo cid kasta oo Soomaaliya meel kasta ka yimaadaan inaan u adeegno cunto fiican oo dhadhan leh iyo soo dhaweyn iyo adeeg fiican oo hufan baan insha Allah ta'ala ugu dadaalaynaa insha Allah ta'ala waxaan leenahay caawa habeenkeena koowaad waad mahadsantiin kasoo qabgalkiina hadii Allah ilaahay hadii kadibna way noo furan tahay ku soo dhawaada idinka iyo eheladiina iyo asxaabtiina aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna aqoonyahanno culimaadiin wax garad mas'uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qaybgalay furitaanka hoteelka cusub ee Defsan Ethiopian Restaurant and Cafeteria meeshana joogna quruxda badan leh madcam Defsan ayaan caawa muxuu ahaa xadhiga ka jaraynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaa ka siiyo yacni mulkiilaha furay ee ku soo kordhiyey hudheelkani ilaahay inuu ka siiyo muxuu ahaa wixii ugu talagalay uu muxuu ahaa ribix far badan ka siiyo Maxamed Cali Hadi Maxamed Cali Hadi Cabdiraxmaan Jaamac Hadi baa Hadi waa Hadigaas ku jira aniga naftaydu maxamed saciid cilmi hadi baa la yiraahdaa moogta marka hadiga ku badan marka waxa weeyaan horta ganacsigu oo mid baraka badan wuxuu sheegayaa nabigu kaleey salaatu wasalaam marka risqa 10 loo qaybiyo 9 baa muxuu ahaa ku jira muxuu ahaa risqa waxa risqa ugu badan ee bilaa aadanku muxuu ahaa ay ka helaan waa ganacsiga waxaa jirta iyaduna zaraacada labada sheebay fuqahaad iskarab dhigaan fuqahaadu muxuu ahaa zaraacada iyo ganacsiga mid ka fadli badan labaduba khayr badan baa ku jira waa hudheel yaana magaca wadarkiisa Defsan Deftu waa wixii muxuu ahaa nafaqo leh ee muxuu ahaa bilaadanka ku cayilaan ee faa'iido leh waxaan u malaynayaa inaan ku soo noqon doono moogta halkan muxuu ahaa qofka soo yimiday cuntada fiican ee qaaliga ah waraynu muxuu ahaa waan u ducaynaynaa waxa la yiraahdaa faradu falifa faatiha ka goodaa baa la yiri moogta caawa ducada way dhacaysaa sababtoo ah waa la dhargay mar hadii la dhargay muxuu ahaa ducadu baa waa sii dhaqankeenii ducadu sidoo waxay kacdaa marka la dhargay kacdaa moogta taasi ingegu baa laga xiir jiray laakiin waxa weeyaan ducadana waa mid muxuu ahaa kacaysa Maxamed Cali Cali Hadi waxaan uga baryaynaa yaana muxuu ahaa ilaahay inuu ka dhargiyo meeshaas waa loo baahan yahay ganacsiga dhalinyarada inay bilaabaan waa shaqooyinka xorta ah ee had iyo goor faa'iido baran keena waana mid ilaahay cidda waxa ku siinaya muxuu ahaa faa'iido isaga uun baa og ama raacinaya wax ku dareemayo ilaahay Maxamed ha barakeeyo aamiin dhaha ilaahay ha barakeeyo kulli marka meherada fura faa'iido ugu yar waxa weeye in dad badan shaqeeyaan waxa laga yaabaa bari wax ka shaqeyn doona 20 qof oo yaraa ma ka shaqeyn doona 20 qof ayaa faa'iidaba inta ka shaqeynaysa faa'iidaba inta la gaafayda kale la gaadin marka Ilaah subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo milkiilaha Maxamed Ilaah ha barakeeyo inaga Ilaah subhanahu wa ta'ala kulankeena ha uga dhigo kulan barakeey Ilaah uga dhigo intaas oo qof oo ku tiin Maxamed ku ducaysay ducada Ilaah waa aqbalaya wuxuu shaqa sheegay wuxuu yiri ducada wax ku dhacaysa fariihi difan lahana kulli dadku heleen marka anu duco ma ku dir Ilaah ku barakeeyo Ilaah ku barakeeyo duco ma lagu yeeray ilaa ducada ha naga aqbalo ilaa ducada ha naga aqbalo ilaa ducada ha naga aqbalo ikastaba tee hudheelkani Defsan Ethiopian Restaurant and Cafeteria ayaa ah hudheeladii ugu dambeeyay laga hirgeliyo magaalada Borona ee caasimadda gobolka Awdal waa Cabdil Rasaaq Cumar Miicaad shabakada caalamiga ah ee Borona News Borona